ilaali balantu waa mas'uuliyad muhiim ah oo xisaabta iyo isweydiin la iman karta. Nin taajir ahaa oo xubin ka ahaa dabaqada maalqabeenada sare ee dalka Ruushka ayaa daaqada gurigiisii ka arkay nin guri la'aan ay u dheer tahay dhar la'aan, barafka korkiisa saaran intuu ka yaabay iyo halka uu fadhiyo ayuu u soo degdegay oo cod jilicsan ku yiri, "Nin yahow, maxaan ku qabtaa?" Ninkii faqiirka ahaa ayaa ninkii taajirka ahaa ka codsaday jaakada dhaxanta. Taajirkii oo aad ugu xun rafaadka iyo silica uu ku nool yahay ninka faqiirka ah ayuu u ballanqaaday inuu u keeni doono jaakad weyn iyo weliba casho culus oo degdeg ah. Nasiib darro, dhowr taleefan oo u soo dhacay darteed ninkii taajirka ahaa wuxuu hilmaamay ninkii faqiirka ahaa. Markuu waagu baryey ayuu arkay ninkii faqiirka ahaa oo dhintay warqadna ay agtaalo, waxaana ku qornaa hadalladan: "Inta aadan ii samaynin ballanqaad, waxaan ahaa nin adkaysi u leh gaajada iyo dhaxanta. Waxaase tabar dhigay oo dhaxanta iyo gaajada jirkeygii u nugleeyey ballanqaadkii beenta ahaa ee aad ii samaysay. Waana sababta soo dedejisay geerideyda. Fadlan ha ii ooynin geerideydii kadib, waayo waxaa jirtay mar aad wax ii qaban kartay. Maantase waxba iima gashid oo waxaan ku biiray duni kale." Ujeedka ballanqaadka beenta ah wuxuu sababi karaa saameyn fog oo qofka bini'aadamka ah ku yeelata noloshiisa, mid kalaafata ee ka foojignow oo sabab ha u noqonin geerida ama waalida qof bini'aadam ah, hana dhaawicin qalbi bini'aadam ee daciif ah.